Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaana kaga wada hadleen arrimo la xiriira dardargelinta hawlaha doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay dhacaan sanadka 2022. Guddiga doorashooyinka oo kulankoodu socday 3 maalmood ee la soo dhaafay ayaa si gaar ah waxay uga wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa xareynta ergeeda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xubnaha guddigan ay si weyn uga doodeen qaabka loo bilaabi lahaa doorashada oo waqtigan khilaaf aad u xoogan uu ka dhaxeeyo madaxda dalka ugu sareysa. Guddigan ayaa kulankoodaasi kadib waxay soo saareen warmurtiyeed ku qornaa luqadda Ingiriisiga taasi oo ay kaga hadleen hawlaha doorashada Soomaaliya iyaga oo sidoo kalena baaq u diray dowlad goboleedada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in hawlaha doorashooyinka Soomaaliya ay u bilaabmaan una socdaan si nabad iyo si cadaalad ah, iyada oo sidoo kalena ay tibaaxeen in doorashada sanadkan 2024 tartamo oo ku tartami doona aqalka hoose laga soo dooran doono kaliya 2007 xilibaan ayna ku ballan qaadeen in ay u dhici doonto si xor iyo cadaalad ah oo ay ku qanacsan yihiin ka soo qaybgalayaashu. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kalena iftiimiyay in 84 senator laga soo doortay 4 mudane oo guud ahaan laga soo doortay aqalka sare, taasina ay ka dhigan tahay in 98 laga soo doortay xubnihii aqalka sare ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa warmutiyeedkoodan waxay intaasi ku dareen in aqalka sare ay qayb ka yihiin 12 haween ah, taasina ay tahay mid dhiirigelin mudan, sidoo kalena ay rajeynayaan in 2 dumar ah oo kale oo laga soo doortay Jubbaland ay ku soo biireen, sidaasina ay tirada guud ee haweenka aqalka sare ku jira ay ku noqon doonaan 14 sida ay tibaaxeen guddigu. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in nidaamka doorashada ee aqalka hoose iyadoo la bilaabay, sidoo kalena dowlad goboleedada Koonfur Galbeed ay iyaguna soo xuleen 5 commissioner oo soo xulay xubnaha ku matalaya aqalka hoose, waxaana guddiga ay ku soo jeediyeen dowlad goboleedka Soomaaliya iyo madax dhaqameedka inay ilaaliyaan kootada haweenka ay ku leeyihiin aqalka hoose oo dhan 30%. Warmutiyeedkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli dib u dhac ku yimid doorashada madaxda oo qorshuhu ahaa inay dhacdo 7 October, waxaana loo badinayaa in dib u dhacaasi uu sabab u tahay khilaafka adag ee u dhexeeya ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha Soomaaliya oo waqtigan xalid u helideeda ay ku hawlan yihiin guddiga isku soo xilqaantay. Hoode Ismaan Axmed, wararka Horyaal.